magaalada muqdisho caasimada dalkana waxaa lagu soo dhaweeyay mid ka mid ah culimada Soomaaliya isla markaasna waxaa ku soo dhaweeyay culimada kale ee ku sugan magaalada muqdisho caasimada dalka sida faafinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir xogayaha guud ee Maraakiisha Dib u Raxmaad Dr. Sheekh Maxamed Cabdullaahi Diini ayaa maanta muqdisho ku soo dhaweeyay macalin Maxamed Macalin Rashiid oo ka yimid magaalada Garoobe Sheekh Macalin Rashiid ayaa ka mid ah culimada Soomaalid kooda dadka ka daaweeya xanuunada ruuxiga nafsaaniga waxaana uu ka hawlgali doonaa xarunta Dib u Raxmaad lil ilaaj wa nafsiya xarunteeda degmada Dharkiin ee magaalada Muqdisho xogayaha guud ee Maraakiisha Dib u Raxmaad Dr. Sheekh Maxamed Cabdullaahi Diini oo soo dhaweeyay kadib saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in sheekha uu muqdisho uu joogi doono muddo bil ah waxaana uu dadka ka daaweyn doonaa xanuunada sicirka jiniga isagoo dadka ku daawin doona kitaabka leh sheekha waxa uu soo gaaray magaalada muqdisho isagoo waqtigiisa qaaliga noo soo horay sheekha insha Allah ta'ala waxa uu ku sugnaan doona magaalada muqdisho muddo bil ah muddada bisha waxa uu ku shaqeyn doona xarumaha Dib u Raxmaad gaar ahaan xarunta Dharkeeley haduu Allah awood ila raali ka noqdo macalin Maxamed Macalin Rashiid Muuse waxaan ku soo dhaweynaynaa magaalada Muqdisho soo dhowo macalin Macalin Maxamed Macalin Rashiid ayaa ka madceliyay soo dhaweynta loo sameeyay waxaana uu sheegay in dadka xanuunada qaba uu kitaabka Alle iyo Sunnada Nabiga uu ku daawin doono in maaragtay walaalaha muslimiinta ah ee maaragtay xanuunada kala gedisan ay daashadeen xanuunadaas oo maaragtay ay ka mid yihiin xasadka qaybihiisa kala duwan sixirka qaybihiisa kala duwan isha qaybaheeda kala duwan jinka qaybihiisa kala gedisan iyo maaragta umu sibiyaanta xanuunadaas dadka ay maaragta ay ku dhaceen ilaahay maaragta subxaana wa tacaala qadartiisa ay ugu dhaceen haddana ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu sheegay uu cadeeyay in qur'aanku maaragta uu shifa u yahay wax kasta oo xanuun ana maaragta uu dawo ka yahay sidoo kale waxa maaragta la sheegay oo ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala in xanuunada aynu kor ku soo xusnay oo dhan qur'aanku uu dawo ka yahay marka insha Allahu biidhnillaahi ta'aala waxaan maaragtay aan u nimid magaalada in walaalaha muslimiinta ah ee magaalada maaragtay jooga ee xanuunadaasi maaragtay ay hayaan in ay ku soo dhawaadaan insha Allahu biidhnillaahi ta'aala innaga oo ka maaragtay ka duuleyna hadafkeena ah isku dawaynta qur'aanka kariimka ah saddexda maalin ee ugu horeysa ayuu sheegay macalin Maxamed Macalin Rashiid in si bilaash ah uu dadka ku daweyn doono insha Allahu biidhnillaahi ta'aala waxaynu ogeysiis u bixinaynaa insha Allahu inta maaragtay aynu joogno magaalada waa muddo bil ah waxaan ugu bishaareynaynaa dadka maaragtay xanuunkaasi uu dilay magaalada xaafad kasta ha ka joogeyna waxaan ugu bishaareynaynaa in saddexda maalmood ee maaragtay ugu horeysa in ay maaragtay firi aanu ku shaqeyn doono insha Allahu biidhnillaahi ta'aala Haajir Cabdiqaadir warbaahinta SBC Muqdisho